شرف وين بقيت هاي انا كسو غيب كلام مدشن اي علماء دو اسوغو تيميت او علم بارستا رنتي كسمين اي اي وحانو مهد علين يا معهد كهريتيج او سنة كان موضوع مهم او تابان ايا دادك الصوماليين يا جودهان جيس كافريكا با مدشا وصور لغي او اح كبعين تا لغنكا نبضه وحان رنتي دولة جيبوتي يا مدشبة ومهد علينا يا سيدا اي وينيين وقدريين ظروفتي شركي ديسمبر كتمد مقالة جيبوتي اي كوغريوتي ولاشن خديجة محمد ديري وزير كي هوانكا و ايضنا مركي هوري وتكتي اني كقيب قش شركاس مركين ايغو قدرين اي ظروف تاس اي شركي مركي باي قبا قبايان ديبو ديغان ومانتا اي كديغان لما يستركيسا اذياد باي اوما تسيهين ديدال كاس اي سمايين وانو نقوم هذا اللينا سؤالي هادا ان بانالك رنتو نوم هاد علينا ايو دادك خبرا دا مسؤولين تا شرفت له هل كان فرديسي سؤالها كجواب حقي حل جرا هذه هاد بيوماتين دين عكس دي كتابتين قفوا لي بدين عي اما انقل مهمة ايو كريمت حيث بضم بي لاذا هاي شيء كذا بروفيسور طلحة محمد عمر طلحة و نلاو ذاقي او رنتي مرور البنا و مرور بضان رنتي ودك الصومالي اسو تشيدي وانقل مهمة او اي تهيين تاريخ الصومالي ذا اي حلك مركز الرهادين ايو ان لغو برارو سنة دا واهي استو المركة ايو استجابين تا ايو اسدعا محان كود هاديغانا دا الصومالي ذا اي بلوشة دا الصوماليات ايو واح جرا او آن ان دهالا يقب سنكرين مركا مركي حالا رادين ايو وحالا مارمانا ان ارنتاس لأيو اي مهم تاي وحان هوري مال انتي هوران الشيغ اي مركان فريني مدشان ان جبوتك فريني جيسك افريكا هان بروبليمي ايا هستا او اي او انتهي دي مدن هذا سيجار إنا جنوسي حيث أو قلادن خوارج تاع شباب كا يدعش وعليه سبضن قبل كوهية سيجار أنا الصومالية أكتهين إنه وجوهية وعرين دي بضن أو قبل كجاروة مشكلة هاي ستوية وحا مروا بقبل كان وكسو تري إلى هذا أنا وكتيرة على عضو السكتيرة مران دولت ميت سياسات او انت بدن انترنال اه او ودن والبسيس يقار كيس او حيستا ايو دمع دقالة او لاحري لدينا على الريزورس كي هادا لشيغي او انو مرين ايين ايسان او باهنين ان فسيرات بدن لسيق ليو او دي اي كيان تيبا ان دي قولة تدهدو قولك على ودن كيت انان قادرنا اي ومهيم si aanu noolaano marka waa arin jirta weeye oo dhibaato waxa dib ah mar walba inagu waliba Soomaali hadaan ahayn aad u naqaana oo mushaakilaadka sababa iyo colaadaha isbeddelka cimilada iyo abaaraha iyo daadadka iyo dhibaatooyinka ka ratima oo mar walba keena waligeedna keenay jiray in inta la isku guuro قولا ميلك قورتو ميلك لدكتور نقا يدوغا اسكو داقالامان كي بيرتا لهايو بيرتي سميش اوتا اللو انتي جيلي كاق حرايو اي دي دماش داقالو كدعو عليس كاس انوليجد نو سومالي هدان نهاينا سيقارو نوسيو هستي وانا واحد جرا او اي كانتو مشكلة دان رير قوران نمدا ايو حوالها او دي مروال بدباسو عدا ماشي روبكو كدا اديودو رير قوراغا والا دي meel ba loo sameeyaa sida beerleydu ay u degan tahay baa la rabaa inuu geelaydu ay u deganaato oo geela beer loo sameeyo oo uu halkiisaas joogo oo uu san soo guurin oo uu soo dhaqaaqo oo dadka soo aadin
لكن دي مركي ليرادو لوقتو اي كفرانت هاي ادغو هلاع عن دبصو دي هلاع مره بدو لغلي مره بيرتو لغلي وخي و دخركنا وسي مريا مركا دقنكي دي نوع سهانا وا كان هدا او طلحه كشيغناي وي بروفيسوركو هلاع على صوت دبصو مركا ايدنا الدوله درو على صوت دبصونيا مركا وليسدا سودني وعلي سجرا ايضا استاذ جرتو وانا اقنا هاي انتان مالنتو هرن الشيغين ايت هاي ايا واحد مودا انجيز كافريكا ما ميشانا كنو الله هاي مالنتا هوري سيدي اي اموقتي اي مانت سي اموقتو وحوغا باو دحيا مالنتا هوري وحوغا اسكو دواشا رجوينا ايا نو مغضي لكن هذا واحد مودا ان اي سيدا او محانكو دها ردل زارك فيغن كين هوري شيغي هلبان مهدي استاذ مهدي وحاو محان كلها بم ايا لغو دفتي جيسك افريكا رنتي او دي بادن شاكي بادن يوحي سعودي انتجريشن كي ان دوتكو اسكو سودو وادان يين لك الفائد استو وحا سودان رنتي وح دباتكو ابوري ايا ماشكال الشي وحا دباتكا ابورنتي او دي بوينو كياني سودو وانشي دوتكو سوماليات يوض هذا الكودي iyo wixii ino socday de wanaagsanayd because waxaan ognahay de waynagi maxaan ku dhahaa 7-9-19kii dhawaaqi kasoo yeeray magaalada Djibouti ee dhagaha u roona waxa ku xigay midkii January ee Addis Ababa kasoo yeeray ee dhagaha u darna marka isbedelkaas waa isbedel muuqda oo dhacay way inagu hadaanahay Soomaali marka xageen u socnaa waan soo dhaweynay runtii walaashan Dr. Maryam oo runtii xaqiiqo ka hadashay oo de xalku wuxuu ku jiraa kitaabka Ilaahay buu ku jiraa sunnada Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam buu ku jiraa laakiin labada markaad akhriso labaduba waxay ku sheegay inaad dawlad dhisato mechanism inaad samaysato ay ku sheegeen mechanism kaasina waa inaad dawlad heshaa cadaalada dawlad baa suugta kala dambeynta dawlad baa suugta waxa waye halka nabada dawlad ba dhisbada u aasta waxa waye dawlad la'aan waynu heshiin karnaa laakiin ma fulin karno marka hadaynu nahay inagu Soomaali waxa laga yaabaa inaynu meelaha darisideena kaga duwanahay inaynu nahay dad quraa oo hal diin haysta oo hal af ku hadla oo isu eg oo aan wax badan ba aad ugu kala bedelayn een dhaqamada laftooda dhaqanka soo sheegay professorku waxna waa loo waxyaabo yar yar ayaa lagu kala bedelayay laakiin dad dhaqanki sidii ki guurka waa unki uun sidii unba isku dhaqamada caadiga marka la sheego Soomaalidu waa the same wax badan kuma kala bedelna marka inagoo sidaasa ayaa noocan u naala wadamadii laga yaabo inay dhowr state af haysteen laga yaabo inay deyanaad farabadan ay ka dhex jiraan midabyadoodu kala bedelan yihiin ay dhulkooda geographically kala qaybsan mararka qaarkood culaysyo farabadan u haysto wadamadaasi deway wada joogan oo way is haystaan oo way nool yihiin annaguna waa inagan problemku in haysta circle-kan ku wareegayna oo de dhowr soddon sano isla rafaadsan sababtu waxay tahay ugu weyn waxa weeye de waxaan inaga dawladdi iyo institutioniski ma hay'adihii loogu talagalay inay booliska haday tahay haday cadaaladda tahay rule of law ayaa inaga maqan taasa marka keenaysa in wax kasto wanaagsan oo la gaaro inay bible iska noqdaan xibrun cala warqa laakiin meel inay gaarin taasa keenaysa waxay su'aasha hadda Dr. Awis weydiinay halka ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye waa inaan xoojino dawladnimada iyo hay'adaha dawladda iyo institutionska dawladnimada inaan xoojino way taasi ku imaanaysa nabadu waxa kale waa waxyaabo laga yaabo inay de meeshaas ka bilowdaan oo wax lagu qurxinayo laakiin markii la rabo in nabad loo dhaqaaqo waa dawladda baysu ah waa inaan hay'ada dawladda samays marka inagu Soomaali hadaan nahay wax inoo furan oo aan ka ahayn inaan heshiis noqono ma jiro
Somali waa inay heshiiso option kale oo inoo furan ma laha waa in Soomaalidu ay si dhab ah u heshiiso oo ay si dhab ah u wada hadasho waa taas waa qodob waxaan filayaa wasaaradda arrimaha gudaha inay diyaarisay program dhameystiran oo loogu talagalay qeexaya habkii Soomaalidu ay si dhab ah u heshiin lahayd waxaan rajaynayaa in aynu xoojino oo aan dhamaanteen shirkaas uu wasiirku sheegay iyo wixii ka sii dambeeyaba inaynu xoojino programkaas si ay dalkeena ugu dhacdo dib u heshiisiin sax ah oo waarta constitution-ka waa laga hadlay waa qayb ka mid ah dal hadduu heshiinayo ama dad heshiinayaan constitution-ku waa muhiim waa dokumentigii dibadda u aasayay inaynu helo xal waara u helo su'aalo waaweyna aan ka bogsano isla meel dhigno inagu heshiisku ah marka doodiisaa socota waa markii haddeertaan anigu waan dhihiyay waa markii koowaad oo ay baarlamaankeenu ay si cad debate uga yeeshaan dastuurka oo ay ka hadlayaan wey marka waan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada sharafta leh runtii waxaa in runtii meesha inagala jira arrimo waaweyn oo ay tahay in xildhibaanadeenu ay meel isla dhigaan oo ay inoo qaataan go'aamo waaweyn oo dalkan masiirkiisa xadidi doona isla markaana dadkan Soomaaliyeed aan rajaynayo inay isu keeni doonaan haddii la yiraahdo waxaan marnaba aan suurtagal ahayn inuu perfect noqdo suurtagal maaha waxa horta bashar sameeyey sidiisaba perfect ma noqdo laakiin waxay sameynayaan siday u arkeen inay ugu fiicnayd ama inta ugu badani waxay u aragtay inuu ugu fiican yahay ayay sameynayaan way dadaalayaan qasab ma aha inuu perfect noqdo san sheegay majir kitaab muqaddasa oo quraana ma aha oo munazzala oo meel la dhigayo la taaban karin ma aha majir dastuur inta la sameeyay meel lagu xiray oo la yiri waligi la taabanayo adduunka kama jiro waxa waaye waa document mar walba qaabil litagyir mar kasta oo loo arko duruuftu inay isbedeshay mar kasta oo loo arko inay maxaan ku dhahaa aan usan ay wax soo kordheen waa la bedelayaa isbedel baa la sameynayaa dasaatiirta saasay u socotaa maalin walba waa la bedelaa mar kasta waa la bedelaa iyadoo lala socodsiinayo nolosha bulshada iyadoo lala socodsiinayo marka wax perfect ma jiro dolduleel uu yeelanayaa isku meel lagama wada arki doono wax badan baa ayaa runtii lagu kala meelaha qaarkood lagu kala duwanaan karaa waa ra'yi laakiin ugu dambeysta meeshii aynu u dhiibanay baa haysa in kalsooni buuxda la muujiyo ayagana lagu dhiirigeliyo xildhibaanada dastuurka inay dhammaystiraan midaas weeye midda muhiimka laakiin inta 300 iyo maxaan ku dhahaa 29 iyo madaxweynayaal lagu daray oo dadka Soomaaliyeed meel u jooga inta la yiraahdo looma dhama laba nin ama 3 nin oo meel joogtay ay dhahaan annagaa ka maqan sax ma aha suurtagal ma aha waxa waaye horta in badan oo ka mid ah waaba lagu jiraa laakiin haddana yaa maqan soo maqan Soomaaliya dhan soo tan soo ayagan 300 iyo hayhayda sii jooga ma aha aqoonyahana leh PhD ah culimo leh dumar leh dhallinyaro leh cid walba leh waxa kaliya la oranaya waxa weeyaan oon dhihi lahaa markaynu samaynayno dib u eegis dastuurka inaan inagu tolon yacni saas waaye maxaa jira dastuurkan 100 sano jiilasha soo socda loo samaynaya marka systemka xukunka aan qaadanayno nooc u noqonayo masalan aniga inaan isku jimeeyo maaha xildhibaanka jooga inuu asaga isku jimeeyo maaha marka laga dhigay 5 sano ma 4 sano maya 5 sano ma joogaysid 5 sano tan ma aha loo dejinaya waa ka dambeeya waaye ama adigu joog hadaa rabtid maxaan ku dhahaa madaxweyne ku-xigeenka soo socda xamse ma aha prime minister soo socda xamse ma aha maba joogayaba marka waxaan rabnaa in loo fahmo markay sameynayaan xildhibaanadeenu constitution-ka waxa waaye dadka Soomaaliyeed ee 100 sano soo socda ayay u sameynayaan mustaqbalka Soomaaliyeed
ايي يا فيوتشر كيس اي كحديديان لكن عيد ايادو سميسانيسا او تشيب كيدا ما شاتيكيدا كتولانيسا اي ما جيرتو سدا درتيد اني كفيرسدان ايان كوبوغادينيا رونتي كولا دردارميا او دهان سوماليا مخادن او انت مركان انو كبخو بنانك استاغو اني شخصيا بنانك مركان كايستاغو سومالي مخادن او هلكا اني نوقتو رايغا اي فكرده وخليبانكو كوشقينايو ايان رجينيا ميلها مهمكا انت بدن لغا حدله سياسه كو سابسنا اني هلكا سوفيريان واي marka constitution ku si guud waxaan qabaa inay laga marmaan tahay in umada Soomaaliyeed ay taageerto ku taageerto baarlamaankeena labadiisa aqal inay dastuurka dhameystiraan ceeb bay inagu tahay dhowr iyo toban sano inaan la wareegno dastuur constitution hafa qabiya aan dhameystirnayn waa laga hadli doonaa baarlamaanka sheegi doona xeer gaar ah lagu soo saari doona waxba la sameyn doona waligeen waa la sameyn doonaa waa la sameyn doonaa oo inaan ku jirno saxma waana dhahno anaga sameeyna sidii aan Obama yes we can waan awoodi karnaa waan sameysan karnaa marka aan sameysano hadana sida la shaadee wada ogtihiin ba hadaynu dhaqaaqnay oo aynu xaqiijinay goolal farabadan oo waaweyn inuu dastuurkeenu goolasha aan xaqiijinay iyo dastuurkeena qabyada isma keenin karaan marka waa in ay dawladnimadu isla korto aya loo baahay dastuurku waa muhiim marka dastuurka waa inuu socdaa oo dhameystirmaa arinta Soomaaliland waxaan sheegay waa arin muhiim ino ah runtii nasiib daray ahayd in wixii dhacay isku day bay ahayd in caalam lagu burburiyo arintaas dadka Soomaaliyeed isu imaashahooda iyo heshiintooda iyo isu soo noqoshadooda ayay ahayd laakiin waxa laga marmaana hadan Soomaali nahay in aynu inaga go'naato arintaas inaan xaqiijino weyn inaga go'antahay in la xaqiijiyo Soomaaliland wada hadalkeedo in Soomaaliland la hadlo shacabka Soomaaliland iyo madaxda Soomaaliland iyo dadka Soomaaliland la hadlo la fariisto oo la heshiyo waa laga marmaan dawladnimadeena ku xiran dadnimadeena ku xiran marka waxaan filayaa wadad aqli badan wadad aqoon leh wadad sharaf leh ayaguba maanta way u jeedaan hadii ay hata arinta ay rabaan ama in badan ay rabto ama laga yaabo qaar ama habadnaadaan ama yaraadaan dadku rabaan inkastoo aan dadka aan aaminsanahay in aan la siin fursad ay ku hadlaan dadka midnimada raba ee ku nool Somaliland lama siin fursad lama siin tahdiba la yiri ma basoodi kartid ma tii kartid ilmahaaga uma tii kartid ma tii kartid ma calan marag buluuga ma xidan kartid ilaahay halka haday gaarto de fursadi ma jirto markaa laakiin dadka waxaan anaga aaminsanahay inay intooda badan ay aaminsan yihiin midnimada iyo walaaltinimada iyo dadka Soomaaliyeed ayna aaminsan yihiin inay kala tagin dadku inta kale ee hadayba jirto aaminsan inay maslaxad ku jirto in la kala tago ha ogaadaan in sida hadda la yeelay ay la yeeli karo kadibna si gaar ah si kooban ayagoo luqmad kaliya hal mar la liqi karo taasina waa halis dan uma aha in maxaan ku dhahaa inaga intaan iskala googoyno oo qolo meel fadhiisato maalin boqol la liqo wax dan oo inoo jirta ma jirto marka waa in dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan waa in san sheegay option kale oo yaala inay Soomaali isu timaado maahane ma jiro Soomaali inay isu timaado waay Soomaaliland inaan raadinno waa laga marmaan maalinka dhaweyd wax fiican soo baxay runtii amniga halaga wada shaqeeyo soo dambarka dib halay soo yimaado si wax loo sii wado hadalkaas schedule-kii lagu hadli lahaa iyo qorshaha la diyaariyo maxaan ku dhahaa in wixii culad ahaa ee dhashay si wada jir ah loo damiyo yaani arin waxa ay runtii aad wanaagsan iyo wax wanaagsan ka soo baxay laakiin de wixii oo dhan si la sheegay waa waxa fufuqsaday meeshii ay ahayd iyo odayaashii meesha ay naga tagay runtii waxaan aaminsanahay in la khiyaanay ba aaminsanahay in la khiyaanay ayaan aaminsanahay haddana waxa la rabaa inay ka soo noqdaan arintaas
oo ay khadkii asaga ahaa ee saxdaha ay dib ugu soo noqdaan. Dowladda Soomaaliyana halkeedii bay taagan tahay, gacanteedu waa fidsan tahay, waa taagan tahay. Walaalaheen baan diyaar u nahay inaan geed walba iyo meel walba inaan la fadhiisano, in aan isqancinno, in aan inagu sheekaysano, in aan danaheenna ka fakarno. Waa muhiim. Marka Soomaaliland baaqaas ayaan u dirayaa walaalaheen. Dan uguma jirto dal Soomaaliyeed oo la siiyo qolo kale. Dan uguma jirto dad kale oo la yidhaahdo dal baa laga iijaaraya, wax dan ugu jira ma laha. Marka arintaasi waa arin halista in laga soo laabtaan rabnaa. Innaga iyo dowladda Ethiopia, innaga hadda cidna innagu waxba kuma haysano, innaga unbaa wax laynagu haystaa. Marka innagu dhinaceenna waxaan ku dadaalnay runtii inaan inta ugu badan inaan sabir muujino. Ciidamadoodii baa jooga, naga baxa maanaan dhihin. Safaaradoodii baa joogta, baxa maanaan dhihin oo maanaan burinin safiirkoodii. Diyaaradahoodii baa imaada, naga jooga maanaan dhihin. Intaasoo dhan waxa weeye waxaan xeerinaynaa danta dadkeenna inay ku jirto nabad iyo wada noolaansho. Weli waxaan aaminsanahay oo rajo ka qabnaa inay ka noqon doonaan MOU-ga ama is-afgaradkaas aan sharciyad aan ku dhisnayn. Marka intaas waxay naga tahay nabadoonnimo, nabad jacayl, deris wanaag, iyo inaanan diyaar u ahayn inaan taariikh hore oo aada u xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed boo ku ah inaan dib loo damqin ayaan rabnaa. Mabda'ii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, ayaan rabnaa inaan dariskeenna ka bilowno oo aan heshiis la ahan. Annagu nolosheennu taas ayaan u socona. Laakiin mid unbaa xaqiiqo marna aqbali mayno in lagu xadgudbo midnimadeenna iyo gobonnimadeenna iyo xorriyadeenna iyo dalkeenna in lagu xadgudbo ma ogolaanayno. Taaka ka mid ah in lagu soo xadgudbana ma ogolaanayno. Marka taas iyadu kaftan ma gasho, non negotiable waaye. Laakiin waxa inta kale oo dhan waxaan diyaar u nahay inaan ka wada shaqeyno oo aan kala faa'iideysano ayaan diyaar u nahay. Marka taasna waa iyadana intaas ayaan dhihi lahaa. Walaalayaal, mar walba waxaynu ka hadalaa, hadalladeenu ma yara, iswacdigeenu ma yara, laakiin waxaynu u baahan nahay inaan aynu si dhab u qaadano. Haddaynaan isbedelin innagu, laan haddaad waxaad samayn jirto un samayso, sax ma aha inaad filato natiijo kale oo cusub inay kuu timaado. De natiijadiin baa ku iman. Marka waxaynu u baahan nahay waxaynu u baahan nahay inaynu isbedelno ayaan u baahan nahay. Haddaan la isbedelin oo aan qof qof la isu bedelin oo aan group group la isu bedelin oo aan bulshadu ayna isbedelin, dowladnimaduna isma bedeleyso. Maxaa jira dowladnimadu intaan bay ka timid. Marka isbedel baynu u baahan nahay dhab ah oo run ah. Kadib markaas ayaa Ilaahay inuu ugu bedelayaa wixii aan ku jirnay wax ka fiican. Laakiin haddii aynu wixii un samaynayno, wixii un baa soconaya, natiijadu tiin bay ahaanaysaa. Marka taas ayaan runtii kusoo gabagabaynayaa. Shirkana waxa weeye waa idin xidhan yahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.